kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaha 15 ka mid ah 24 kooxood ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa waxay kaga hadleen sidii loogu gudbi lahaa khilaafka soo kala dhexgalay guddiga filimta iyo guddoomiyaha xiriirka Cabdiqani Saciid Carab oo ay sheegay inay shaqo joojin ku sameeyeen. Haddaba guddoomiyaasha kooxaha kongareeska naadiyada xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa sheegay in arrintaasi sharci darro tahay, guddiga fulintana awood uusan u lahayn shaqo joojin, waxayna si toos u taageereen guddoomiyaha Cabdiqani Saciid Carab, iyadoo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee FIFA uu sheegay inuu weli u aqoonsan yahay maamulka Cabdiqani Saciid Carab. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha ku midaysan xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa sidaan uga falceliyay war ka soo yeeray guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Kubadda cagta waxay leedahay dastuur oo u qoran, waxaan idaacadaha ka arkayna xalay isbeddel lagu sameeyey oo ah guddoomiyaha la bedelay, guddoomiye madaxweynaha shaqada la wareegay. Waxaan rabnaa marka inaan ka jahil bixino dadka waxa wax bedeli karo dastuurka cadeynayo, waa kongareska waay ama stakeholderka shalaadka kooxood oo codka wax lagu bedelaya iskalaa. Saas darteed xalay wixii meesha ka yeeray oo aan idaacadaha ku aragnay waxay ahayn xadgudub lagu sameeyey awoodda kongareska oo la baal maray guddiga fulinta isku si aa loo doortay. Haddii meesha ay ka baxayaan isku si ay ugu baxaan, waxaan rabnaa marka inaan caddayno waqti aan leenaa annaga annual meeting aan jiro, inaan waa kasoo hormarsanaa inaan hadda ku tala jirno inuu isku yimaado kongareska wixii qalada oo dhacay oo dib u saxo oo laga galay maaragtay dastuurka laga galay. Waxaan u joognana waa inaan ilaalinaa buuggaas aan isla dhiganay, haddii qalad jirana annaga aan saxayna, laakiin meediyaha in la aado la yaraa waxbaan bedelnay ama guddiga fulinta oo dhaho annaga isbedelnay. Guddiga fulinta hal cod uu ku yimid, hal codna ku baxa. Waxaan jecelnahay sportka inuu mid ahaado, sportigu inuu maarka wada jiro, sportigu in oo ka madaxa banaanaado siyaasadda, wax la yihaahdo sportiga iyo siyaasadda meel misal geli karaan. Arrimahan hadda dhacaayo waxaa suuragal in la siyaasadanayo, waxaa suuragal maarka inay gacmo kale ay ku jiraan, laakiin haddii la isku hor yimaado oo la soo fadhiisto waxaan waa dhammaanaya insha allahu tacaala. Laakiin wax kastoo qalad ku bilaawdo qalad ay ku dhammaanayaan. Wax qaladka ku bilaawdo waxa waaye buuggan aan dhiganay ee sharciga ah ayaa la baalmaray, meesha ay ku dhammaatana waa ujeednaa. Muddadii laga jooga dhowr laba sano ku dhawaad camal ama sanad miya ma aqaano, waxaan waa iska jirjireen. Laakiin ilaahay idinkiisu anaga waa saxi doonaa, annaga wax kasta oo aan isku xukunno waa buuggaas. Arrimaha saan ah oo masiiriga ah waa inay ka shaqeeyaan kooxaha ayagoo danaynayo danaha kubadda cagta, danaynayo aasaaska kubadda cagta inuu yahay ciyaartooyda, horumarkiisa in la fiiriyo. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in arrimahan sida guddoomiye Muuse uu sheegay la abaaro dastuurka, qawaaniinta, wada hadalna laisugu yimaado, wixii qaldan iyo wixii saxanna runta laisu sheegay insha allah. Ugu dambeynta war saxaafadeed laga soo saaray shirka ayaa warbixinta waxaa u akhriyay maxamed taake oo ah guddoomiyaha kooxda jamhuuriya oo ka mid ah kooxaha ku midaysan xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Xalay qayb ka mid ah guddiga fulinta aan dooranay ayaa waxay sii daayeen war saxaafadeed ay ku sheegeen inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, taas oo ah meel ka dhac lagu xadgudbay dastuurka iyo awoodda kongareeska, waana arrin fowdo ah oo aan laga fiirsan. Qodobka 33aad ee dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaana qeexaya shirarka iyo kulamada guddiga fulinta waxa ay shiraan ugu yaraan 4 mar sanadkii. Guddoomiyaha ayaa abaabula shirka guddiga fulinta. Sidoo kale, haddii 50% xubnaha guddiga fulinta codsadaan shir, guddoomiyaha ayaa 21 maalmood gudahood ku abaabulaya. Waxaa markaa cad in qayb ka mid ah guddiga fulinta ay shir aan waafaqsanayn dastuurka qabteen. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa shir kasta guddoon u ah, shir kasta shir guddoon ayuu yahay. Marka laga reebo in uu safar shaqo, fasax
يسوى كله ودبيع كم قيمة هاي ماهي قدوميها حريص على كبد عقده كحجي ندي سي دمان حمنا جد فرنتا ومسؤولين دورش كويمد وحين كبح عن دورش أما حبين بدل أي قصة ميان شروينها أما مين بريسكا حريص على كبد عقده الله يقان كونغرسكا وأنا أود كليا الدستوري وأود أوله حولها كأدن مسيرك خيرك سوماليا كبد عقده أنا جو ناديدا يكوحها أهنا شروينها دارتا جودي فلنتا ما جرتوا عد كميدا جودي فلنتا أو شق جوجين كوسامين كرتا قدوميها تاسين وأود شروينها أكلية أود بنتي وعنكو باقينا إن شروينا نولا أبابلو سي أن شر إجا وصحنا دستور كان وهجان كهي أدا وبالله توفيق مسمى حمود جيسو ستار تي في مقدشو أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل. معمل موقع شركة الذهب شيل يكون سكر لسي. أبليكيشن كذهب بلاس أو كوف ذي إسلام مركز شيل كوف كوبية. بمن ببهيها أديك إيد ذهب ذهب بي إلى ذي شركة الصمتل. ولبا ذهب بلاس وحات أقول استعمال كرتها. دل إيد بده. هذا بقى سيد أيوه شقين يشيل كذهب بلاس. جل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا. كد من الرياضي الذهب بلاس. marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna gali number sireedkaaga ee dahab intaas ka dib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shil in ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعق ودري كرتها كنا معمولي كرتها إن كبدا دوركم أديك إمبسا يا دوكا كينيا يا تسجن لعق وحولي كرتها حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغداغي ذا المالي ديد إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي ذا الصمتلا يا ديك لكيه ليسا أبك الذهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادلك أديك مراد يا إنترنت كما كقدح شبان كرا حد كستا يا حل كستا ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا يا حافظات فطوط مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس